hanti qarana yaan ahay hargeysa iyo hardooglay geedweyn harkiisii hoobaanta guutaal rabbi hoodan ka dhigayo nimehertay baahidu isku soo halleeyay inaad ugu habboon tahay hantida ka mudan tahay nacasbaa halmaamsano ifka lama huraaniyo argeysaayihii baa tahay daawadayaal sidaad arkaysaan waxaa hadda barbarkayga fadhiya fanaanka caanka ah ee cabdikariin muuse jaamac cabdikariin jago cabdikariin ugu horreyn adoo telefishinka eeda kusoo dhawaanaya andhowahay walaal adiga iyo baada tv-ga eryelba waani wada salaamayaa waan ku soo dhowahay tv-ga waxaa kaloo xaggan aan hambaliyo iyo salaan diiran u dirayaa dadweynaha sharafta leh ee reer Somaliland guda iyo dibadba meel kastay joogaan yaa waxaan leeyahay aad iyo aad baan idin salaamayaa dadweynaha sharafta leh ee reer Somaliland waxa jirtay fanaanka Maxamed Saciid Bikay uu sheegay inuu fankii iyo siyaasadii kala saarayo oo uu ka baxayo adoo misleeday booskii Maxamed Bikay hanti qaran buuxin kartaa waan buuxin karayaa sideen u buuxin kareen waan buuxin karayaa waxaan ku buuxin karayaa anigu dalkayga iyo dadkayga iyo qarankayga waan jecelahay imikana dhawaan waxaan soo wadaa soo wadaniya oo ku saabsan dalkayga iyo qarankayga iyo calankaygaba heesaa wadaniga aan imika soo wado hal hees baan imika ereyadeeda aan sii hayaa halkaa hees ereyadeeda waxaa ka mida hargeysa iyo hardooglay geedweyn harkiisii hoobaanta guutaal rabbi hoodan ka dhigayo nimehertay baahidu isku soo halleeyay inaad ugu habboon tahay hantida ka mudan tahay nacasbaa halmaamsano ifka lama huraaniyo argeysaayihii baa tahay aad iyo aad baanu soo hambalyeenayaa dadweynaha sharafta leh ee reer Somaliland ee ii saaray hanti qaran maadaama ay ii saareen anigu waan ka soo baxayaa oo si sharaf leh oo qiimo leh iyaan u soo ilaalinayaa qarankayga iyo dalkayga anigu waxaan ahay nin hanti qaran oo dalkiisa jecel imika waxaad noo sheegtay inaad buuxin karto booskii uu baneeyey fanaanka Maxamed Saciid Bikay wuxuu sheegay in isaga hore fanka iyo siyaasaddu iskaga khaldanaayeen oo kala saarayo maadaama uu bilaabo Soomaaliya fanka iyo siyaasaddu isdhexgelinaysa fanka iyo siyaasadda waan kala saarayaa anigu isma dhexgelinayo marka fanku gaar buu yahaanayaa siyaasadduna gaar bay yahaanaysaa weligay isma dhexgelinayo anigu nin hanti qarana yaan ahay cabdijabbaar maxamed xuseen telefishinka Ariel